maanta waxaa magaalada muqdisho ka qabsoomaysa doorashada gudoonka sare ee guddiga doorashooyinka heer federaal kadib markii dhowaan la shaaciyeen xilkii laga qaaday guddoomiyihii guddigaasi maxamed xasan ciro guddoomiyihii xilka laga qaaday ee maxamed xasan ciro ee eedeymaha xilka qaadistiisa loo cuskaday waxaa ka mid ah inuu ku milmay arrimaha siyaasadda isagoo taageero waa sida la sheegay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday iyo in uu kala dhantaalay howlaha guddiga iyo latashi la'aan guddiga dhexdiisa ah magaalada muqdisho waxaa ka soconaya saacadihii ugu dambeeyey kala xudashada xubnaha guddiga doorashooyinka iyo saameynta ay ku yeelan karaan xafiisyada villa soomaaliya iyo kan ra-iisul wasaaraha cabdiweli maxamed muuse geyla faroole cabdiraxiim cabdicasiis xiirane iyo cabdixiis udun ayaa la sheegay inay yihiin musharaxiinta u taagan qabashada guddoonka guddiga doorashooyinka musharaxiintan ayaa la sheegay inay taageero ka kala helayaan xafiisyada villa soomaaliya kan ra-iisul wasaaraha iyo maamulada koonfur galbeed jubbaland iyo puntland sida ay sheegayaan warar lagu kalsoonaan karo waxaana ka qayb galaya doorashada oo lagu casuumay xafiiska ra-iisul wasaaraha wasaaradda arrimaha gudaha guddiga xalinta khilaafaadka unsom undb safaaradaha beesha caalamka ururada bulshada iyo warbaahinta sida ay shaaciyeen guddiga qabanqaabada ee doorashada loo xilsaaray haddaba ololaha guddoonka guddiga doorashooyinka oo muqdisho ka soconaya saacadihii ugu dambeeyey ayaa laga dhuur sugayaa cidda ku soo baxda u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena